hooyo Muna Maxamed Mahdi waa hooyada dhashay Maajid Cabdisalaan Ibraahim oo 4 sano jir ah waxa ay ii sheegtay in wiilkeeda ay geysay dhowr isbitaal balse loo sheegay in dalka aan wax looga qaban karin xanuunka haya wiilkeeda. Maajid Cabdisalaan xaaladiisa caafimaad waa mid aad u liidata sida aad u jeedaan waxa uuna u baahan yahay daryeel caafimaad oo wanaagsan. hooyo Muna Maxamed waxa kale oo ay ii sheegtay in 9 caruur ay la dhashay Maajid balse aabahooda ay kala tageen isla markaana aysan jirin cid wax ku siisa ubadkeeda in ay ilmaheeda iyada u shaqayso oo ay aabbo iyo hooyo u tahay ayay sidoo kale ii sheegtay. Maajid Cabdisalaan sida aad u jeedaan ma awoodo inuu neefsado si adag ayuu ku neefsanayaa. hooyo Muna Maxamed Mahdi ayaa inoo sharaxaysa xanuunka haya wiilkeeda, goobaha caafimaad ee ay geysay iyo waxyaabaha ay kala soo kulantay. السلام عليكم walaalay umad Soomaali oo meel kasta joogtiin cunugaas ayaga xanuunsan 4 sano jir waay 4 sano bilooyin jira isbitaal kasta waa geeyay meel aan geeyni ma lahan hadii dad walaal oo muslimiin way isaacideen oo waxay ugu siiyeen lacagii lagu siiyay isbitaalaan ku geeyay wax isbitaalna waxa laga dhaxamar wax ma loo qaban karin kuwana lacagta iska qaadanayeen oo daawooyinka ugu soo qabay igu sii darsaday haddana waxa leeyahay cunugaanayta dadka walaalaha muslimiinta u weediso wax sida meelaha ugu dhow qaxootiga ee ku geeyaan aad ugu heshid hay'ado iyo wax oo markaas ku qaado mase daawooyin sidoo ku weelo aniga caafimaadkiisa ii daran oo waa ka intaas soo jira 9 cunuga ayaga aan la dhalay oo aabahooda waa kala tagnay wax oo ugu sii mal xoogayga xamaalis jire maantana cunugiisa oo iga xanuunsaday ma shaqeys karo isiga hool ka dhigtaw ma rablagay marka aan la ordo meeshaas geey waa la orda aniga waxaan muslimiintaas ka bariyaa dadka wax ugu siiyo aan ula tacaala way siinayaan meel kasta aan geeyna sidaas oo kale wax ma walaga qaban karaa leedahay waxaan jeclaa walaalayahay muslimiinta meel dal idbad meesha joogtiin ina cunugaas miskiinka ah wax ugu qabatiin dal idbad meesha noqoto حتى حيرين كده هيلها جو حتى هدا يجيك تقولنا إجازين سيدا يجوا أركان ويجوا قادم عفمات كسائدنا عنيق وأنا إسكر فاصنا وح أنا هاستملهم كده ده حتى مسلم إله يسأل وش أنا هيجي يبان عندي جانت حالتي سواء أركوسين سيد أنا يجي حنوسيها سيدات كلام جوجا يجوا بتاع قارئ إسك حنوسين حد إسقى يجوا درم بقى ما أنت وح عم قبسكر الميكر حتى نقول مع الموت كده حتى ما دح سكروا ما عليك صدق بين آدم أسكتوا على وضو رب واحد يصوت ورانا المعقود آجد كتار ويلقين هيد مصوف لسنا ما عندك هردنا يسوي في الديسين وحارجينا إنا وحي قبتينه حدين اللي قادك حتى عندك اللي قاد وحلي قبت ولا عليه مسلمين تاي وأنا وأكتينا حنون كإله ذا إنك إما وعدشان وأنا ويني دش وحنا وعدشان من اللي للشيء عندك لو عبها هدوء حنون صدق يبكي أتكسو مريسين عندك 4 سنة يقولون أو مالين ترسان أو هاي أو هبيك الآن يبكي حنين يبكي أنا هستو يبكي إله الضيق بحشو هذيك ولا لا يتين يقول ماذا بيحي يقول ماذا كان aad ayay u xanuun badan tahay adigoo hooyo ah haysta 9 caruura aysan jirin cid wax kugu siisa caruurtaada haddana uu ka xanuunsan yahay mid ka mid ah caruurtaada balse aadan haysan dhaqaale aad ku daweyso. hooyo Muna Maxamed waxa ay ka dalbatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo hay'adaha gargaarka bixiya inay caawiyaan oo ay garab istaagaan. إنا وحي قبطة إلى قبكرة وحي قدار الدين اللي قال كره حتى سيدها يدوه وكله اللي قال أنا عنق عفمات كسائدنا هذا عفمات أنا وحلا قبص كره لكن عنق عفمات قبل أجيبها فاست وحنا قبص كره أنا مرك عفمات أنا هذا سيد أنا وكل أنا جلسينا قارن وعبا 3 هذا الصدف يقالوا بصوشون أنا قد أفكر وقد دعي يقالوا بصوشون لو بريء حاسة بالشقيس مليار ده واحد قرار در حتى أسمع مرك أنا قصوا لابتن عنق الآن على صوص على جيف يقالوا بصوشون أسبوع كنت صباحي سيدي مركز هذا سنة هو تام ما بدي قبل هبينكني سنة وصوت ما سنة تا هبينكني استجاب ولا سوي شيء داو مركز هذا أن هلا ولا لي وحي قرقار أو عفمات كيس حتى على أداه هلا حتى الحمد لله شغله قف حوق استحمل لي ساعة مركز ولا لي يمكن اختلاف معي لهني وعلي سو قرقار وحي سو قرقار ولا لي مسلمين أنت أو محيد أو يقرقارس أو إلهي وحي يقصو قاضي إنه وحي سيس إلى صو جعلاته lambarkaana leeyahay 9 waa furaha 13 17 87 lambarkaasaan leeyahay lambar kale ma wato lambarkeega waa 9 13 17 87
lambarkaasaa wataa ninkii wax ilaahay iga soo qaada walaaleege ay igula soo xiriiraan walaal haddii ay kugu jirto naxariis bani aadamnimo oo aad